waxa magaalada London xarunta wadanka Britain si toos ah uga furmaya ciyaaraha kubadda cagta ee Somali Week UK oo xilliyada xagaaga ah lagu qabto magaalada London. Waxaana ka qayb qaadanaya ciyaartaasi kubadda cagta ah 8 kooxood oo ka dhisan wadanka UK. Cabdirasaq Saif ayaa warkan inooga soo diray garoonka ciyaaruhu ay ka socdaan ee magaalada London. waxaa si habsami leh maanta uga furmay garoonka ku yaalla xaafadda Wembley Park ee magaalada London ciyaarihii Somali Week ee la qabto sanad kasta waxayna marayaan sanadkii shanaad waxaana ciyaaraha soo qabqaabiyay ururka Somali Week waxaana ka soo qayb galay 8 kooxood oo markaa ka tirsan magaalada London oo ciyaaraha loo qabtay waxaa kale oo ciyaaraha ama markaa marti sharaf la ka yimid dibadda markii la dhaho iyo xaafadahan Yurub magaalooyinka Yurub haddii aan oran lahayn dad ciyaartooydii hore barsamaadkii iyo maamul isboorti waxayna maanta ku furmeen garoonka weyn ee Wembley. Furitaanka ciyaarahan dhalinyarada iskugu timid aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waxaanan mataqaanaa leenahay isboortiga waa bridge-ka amaba waxa weeye meesha isku xirta bulshada dhan isku xirta. waxaan kaloo mahad u celinayaa ururka Somali Week sanadkii shanaad ay dhigayaan cayaaraha waxaan u hambalyeynaa inay guul iyo wanaag ay ku dhammaato isboortiga waxa weeye ma aha wax dadka kalgeeyo waa wax dadka isku keeno waa wax dadka mideeyo isboortiga waa bulsho waa wanaag waa is-afgarad waa isdhexgal waxaan maanta furitaanka ciyaaraha aan ka soo qayb galnay si farxad leh oo aan ku taageerayna carruurta Soomaaliyeed ka hortaga inay u tahay wax weyn oo maasha Allah fokuska isboortiga dhalinyarada waxaa ka soo jeedi kara meelaha xuxunka sigaarka balaayada waxa la dhuuqayo waxa weeyaan kaliya isboortiga ka soo jeedi kara Somali Week aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ciyaarahan sanadka ay qabtaan waxaan rabaa horta inaan hambalyo u diro guddigii Somali Week oo soo qabanqaabay ciyaarahan waa markii sanadkii labaad waa umaleynaa inaan imaanayo waddankan oo ka qayb galay ciyaaraha Somali Week horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladan ama furitaanka maanta oo runtii dadkii soo abaabulay mahad weyn aan halkan ugu soo jeedinayo Somali Week gudoomiyaheedii iyo dadkii abaabulay dhalinyarada iyo qaabka iyo maartay dhismaha ay u soo hagaajiyeen tartanka kubadda cagta aad baa ugu faraxsanahay isboortiga runtii waxyaalo badan oo caruurta ka celiya dariiqyada xun ay mari lahaayeen ayuu ka soo celiya waa in lagu dadaalaa isboortiga waxaan kaloo halkaa uga hambalyeynayaa Somali Week dhalinyarada Somali Week oo u taagan 24 saac inay caruurta Soomaaliyeed isboortiga ku hadeeyaan ciyaarahan waxaa la furay maanta waxaana suurtageliyay inay dhacaan dadkan ag joogo oo ah gudoomiyihii ku-xigeenkii ururka mideynta waxaan rabaa keliya inaan u hambalyeeyo ururka Somali Week oo ugu horeeyo gudoomiyaha sanadkan Somali Week Cabdi Axmed hawsha uu qabtay oo isku soo dabariday ayaan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo iyo saaxiibadiis garbaha uu ku duulaayo farxad weyn bay caawa halkan noo tahay inaan ka qayb galno ciyaarahan annaga wadadan waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadka meelahan dadkii hore iyo kuwii dambe iyo kulligooda waxa meeshaan iskugu yimid Somali Week waxaan leenahay howl fiican baa qabateen hawshana si fiican u sii wada Somali Week oo xafladatan noo agaasintay iyo inaan isugu nimaadno iyo furitaanka ciyaaraha horta waa wax yar kaliya waalidiinta aan ogeysiiyo ciyaartu waa iskuul futbaalku waa iskuul elementary school iyo secondary school iyo jaamacad buu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan kiiga mahadceliyo waqtigiina aad soo dhimisay qaaliga ah waana ku faraxsanahay sida sharafta aad noogu timaadeen Somali Week waxa waa kulli waxa umaleynaa ragga meesha taagan garbeyga ah la'aantood waxba qabteen aniga gudoomiyinimadana waxa waaye waxa wax ku taa walaalahaada inay ku garab taagan yihiin ma aha keliya shaqsi oo wax qaban karo Soomaalina ha israacdo ciyaarihiina waa noo furiyiin waa maadsantay Somali Week taaniyad
وين أيام ودرايا وحن لي هاي عيارهان واتخبطان سند والبا وحن رجينا سندان سيدي هورسي كوناكتن إني كل ما ذان عبد الرزاق سيف سومالي جنرال لندن.